دادچین تمام ملک دولت نمایی به سکل دوانه هر قرن هر گوبلی هر دگمو و کسبب هر مروار کاسو که هرگل دگانه ده یه بلش ده این تبا سومالی لان لب دیکن یه لبی تمن کی وح گوبل ده دگمو یین کودا لو دورتی گرایل دگان کواسو قیب که معمول دادچین تی وح قبض ک بلش ده برو عو عاصمه ده لب دی گوده هنگی یک سومالی لان و آن مقاله که کوب عیسی دی نعید دیسمایاشا یه سده کلیتو کوب عبلش ده کنول این تبا جعب کنی کنول مقاله ده برو عنا وح لب دی کن یه لبی تمن کی وح دورتی برو عو گل دگان کواسو وح قبض باهی ه بلش ای قبان خلافی کل دوان و برکو دای سبب این حبلا کمی ده حل بانه ده کوب یه لب تن که ای گله دگان که دگمه ده برو عیش عک قادان این برو عیله ده های لب مایر ایا هری یه گله هنی دگان که ایلو دورتی وح قبض ک برو عو سدوق لات وح حسد مدن نیچران خلافی بعثان کواسوسال که که هیادول کدن تجود ایب کودا و این تبدن اسکو من دافن حل بانه دگله هدیگان که دگمه دبرعو یه جودی دفلین تو شعب که مثلاً گله هنی دگان که دگمه دبرعو یه وحی که هلن خلافی دسون نقل نقدی رجادی اسکو دوم نده گله هدیگان که دگمه دبرعو و حنیوسو چه دین گله هنی مدکرات سیگ کوفردیا اینه کود دالن اسکو دوم نده دس لمر کاسنا ای وح قبتن برعو وحن هلكن دوني إن خيجي كديفتو عشان صورنا نغطي ونقول رفطي أو أن تشوق يفدي كان كديقولي هلكن وحلا وحشرة قلة دجان قلة هاد دجان ومد بي مثلاً والله دورتي ومد كرسوني ودي بي هايستانو مش كتاجة وحد يقول كسب حياة ومال والبكة إيمان أيه خلاف الحدودة تودي ويدرجون والبكة يشوف بحسدي عارف هذا هذا بقى كتشوق إذا هذا نوحي وصورنا غدين وحان لقاعدة كرين والله يابله يكبا ما نقول بس هست ما نقول بيا كبا كناش كتيني هدا من هاي الدقان كمش أما تد كيو كون ولا برعو أركار يعني حميل كرينه وأنه يجن كرينه ماها دولة دي هراء وحبذا كم أي قبان وركي وقاري وحلا لي وحلا جي قبتي مشفته وحن كل أرينا مانت دولة العصبة دلتي إن لك قبته نقول كان دنت جود ee maalin walba la isku haysto ee ay ku tasarufayaan ummada umadaneenay iyo kaba doonaya baridaysi iyo logaysi weeye ee ma aha mid ummada u daneenaya farinta ay ka waxan faraya waxan leeyahay warnimo iyo aynkan oo ceeb weeye maalin walba idinku sidii dhoreeyda hays qabsanina ummada u midooda ceebtan iska daayay maalin walba taagan ee ay idinku kan oo kiikaada leedin waxa la idinka raba wax qabad waxa la idinka raba inay midoodaan waxa la idinka raba ummadeena wax u qabataan imikana waxay noqotay inay iyagu iska qabsadaan marka waxaan online golaha digreeta laga qaaday gabigooda xilka hadii sharcigu banaaynaayo tii 19 iyagii soo eedan iyaga kala saftay tii halana waa daawin habeen hore waa daawin waxbu cunayo waxbu cunay tii dabarka ummada danteeda baa ku halaabaysa iyaga waxaan soo jeedin lahaa inay isqabsiga iska daayaan oo ay ummada danteeda meel uga soo wada jeestaan oo gobolka horumarkii gobolka goboladii kale uu ka hara dawladda sarna ummadan waxma haysay golaha deegaanka ay doorteen dadku golaha deegaanka ma weyn wax u qabtaan ama jagada dadka u banaaya halkan waxaan ku diraya golaha deegaanka burco gobolka togdheer inay khilaafka ku dhex jira iyo hantida ummada ay mas'uulka ka yihiin inay say ummada mas'uulga yihiin iyo hantideeda ay uga shaqeeyaan dad arrimaha bulshada waxaan halkan uga sheegayaa hantida dadweynaha ee mas'uulka tihiin idinku isku qabqabsanina isku khilaafina hantida sidii ummadu idinku dooratay ee idinku dhiibatay iyo mas'uulga tihiin ka daaya arrimaha saasoo dadka hantidooda idinka ka mas'uula idinka dadkan mas'uuliyadooda saaran ee waxaan halkan uga dirayaa qolaha deegaanka ee gobolka togdheer ee sahaysta inay arintaa wax ka qabtaan khilaafkood aad buu farabatay wuu sii jiitamay wuu baaxsamay dalkii dalka buu gaaray halka wax qaban lahaayeen bay shakhsiyadooda iyo dantooda gaarka iyagu isku jiitaan ummada iyo dalkana way u dhaarteen ilaahayna uu la xisaabtami doona war waqtiga uu dhanyas qabsigii idinku mideysan oo ra'yi wada hadaf leh oo kaga taga samicimada dalka kaga tagnina tan labaadna waxaan leeyahay marka danta leedihiin unbaad isqabsataan ay danihiina gaarka laakiin dan ummadu leedahay idinkoo ololeyn iyo idinkoo mideysan la waxaanan qabanay waxaanan hadaf u jeedna lama hayo tan labaadna waxaan leeyahay war dalka iyo dalka kitaab baad u martay nina garantiin ahaan maayo tan soo taagnaan maayo war dib u noqdo arjirimihiin oo idinku dhammaayo idinkoo mideysan shicibku u kaalayo idinkoo kala khatar faraaro qaysan haymaninade nimanka jooga ee la doortay qabyaalad baa lagu doortay waxaanu u sheegaynaa ilaaka ugu sarreeya ilaaka ugu hooseeya maba kara sarreeyaan giddigood waa isku wada mid mid aanu gooni u sheegaynaa ma jirto waxaanu leenahay dowladda cusub ee baryayna intii loo kordhiyeyna in laga qaado iyagana in laga qaado ayaanu doonaynaa waxaan u soo jeedin lahaa golaha deegaanka isqabqabsiga inay bulshada ka daayaan ilaa maalinkii ay yimaadeen isqabqabsi bay dadka ku hayaan iyagana waxaan ugu baaqi lahaa war intay isqabqabsiga ka daysaan bulshadiidii soo dooratay bacadka isu kiintaagtay inaad u shaqaysaan oo si
hufnaan ugu shaqeeyaan hadii kala ugu tagtaan meesho u barnaysan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland cusub mudane Muuse Biix Cabdi waxaan u soo jeedin lahaa walgalaha deegaanka ila maalintii la doortay isqabsanayay saysta madaxweynaha inaad wax ka qabato arrinkaas oo hadaa awoodi karto waliba aad kala dirto halkii la doonayo in horumar u horseedaan gobolka oo dhibaatada ay ka daayaan ayay maxaan ku jiraa u bilaabeen inay isqabsadaan oo dhulkii danta guud ah ay wada iibiyaan oo aanay maanta burca meel dan guud ah aanay ku harin oo inta iibsanayaan khilaafyadani baahsanayso noqnoqday hadhay golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxay sababeen in dib u dhac ballaaran ku yimaado waxqabadka laga filayay golaha deegaanka inay ka hirgeliyaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer waqtigan in shacabka gobolka Tugdheer waxay quus ka taagan yihiin golaha deegaanka ay u doorteen waxqabadkooda Khalid Bakayle fogaanaraga xurta Star TV Burco.